iyo ogaaska waxay ballan qaadeen in dadkeenna dhib kastoo soo gaara sida ugu dhaqsiyaha badan loogu gurmanayo. Taa ma jirta awal, maysan jirin, waa farxad. Haddii migrantsa gargaar iyo caawimaada tahay in la caawiyo la garab istaago, ma jirta, waa farxad. Laba, ta saddexaad, in migrantsa lala xisaabtamo mas-uuliyiinta xilka loo dhiibayo, ma jirta, ma jiri waxaa, waa farxad kale. Ta afaraad, in haddii qof uu wax tabanayo oo gudaheenna ah, in lasoo fadhiisiyo geedka wuxuu tabanayo iyo wuxuu rababa u ka sheegto, waa guul kale. Odayaasha iyo ogaaska ay noo gaadheen ay ballana ku qaadeen, waan wada joognaa, waan wada arkaynaa middaas, laakiin waa guul, waana arrin farxad la weeya. Marka dadka waxaan la hadlayaa ogaaska iyo odayaasha jijiidanayo ka yarfaqo xoogaha waxqabadka ay ballan qaadeen, ayaan rabnaa inay maaragtay insha allah ay noo fuliyaan. Inta hadday noo fuliyaan, dariiqii toosnaa u baahnayn ayay maaragtay kusoo dhaceen. Marka walaalayaal, kolley waxaan aad ugu faraxsanaa in lascalool xaaday. Haddii lascalool xaadayna wixii hore in laga yimaado weeyaan. Waxyaabaha iminka ay ballan qaadeen ay noo qabanayaan ayaan insha allah aan rajaynayna in sideeda maaragtay ofisho. Haduu ilaahay dhahdo, waa guul si aan maaragtay nii wadanahay. Khatarta maarta inaan iska ilaal u baahan ba ayaa meesha taala. Sir waxaan soo ogaanay dadka maaragtay dirdhaada ka baxay ee qoomiyadaha kale ee u safray ilaa iyo Jibuuti, waxay bartaan qabiilada maaragtay Ciise ay bartaan si ay jidka ugu dhaafaan. Markay Jibuuti ay galaan, canfarta ayaa maaragtay tababarta, waxaana loo soo diraa oo dhaqaalo lagu siiya inay galbeedka yimaadaan si ay ula dagaalamaan dadkeennii. Waa isla lacagteennii, waa isla gaadiidkeennii, waa isla dhulkeennii waxay isticmaalayaan. Dadka markaa waxaa u baahan inay mas-uuliyad iska saaraan, dadkan basaska wada iyo kuwan maaragtay la shaqeeya kuwa basaskaba. Dadkay saarayaan waa inay la yeeshaan dad sharcile. Dad sharcile oo migrantsa fiisa haysta waa inuu dhulkaasuu tagaa. Hadduusan intaa wadan, yaan la ogolaa inay gudbaan. Haddii dad naba dhaafaan, biyqoobo waa in loo qabto. Biyqoobo hadday dhaafaan, waa in lagu qabto. ay shaca dowle meel inaysan dhaafin, dhulka u socon la dhukeeni. Dadkanna waxaa soo tababaraya cadowgii weya. Waa sir xaqiiqa soo ogaana, taxadar looga baahan yahay weya. Marka walaalahayga maaragtay reer Dardhabe, waxaan u sheegayaa fadlan, waa mas-uuliyadna saaran inaad maaragtay dadkiina cadowga aad maaragtay aad ka qabataan, sababto albaabkiinigaa degan. Insha allah waxaa rajeynayaa saad tan midnimadaba maaragtay aan u wada qaadanay, inaad maaragtay aan u wada qaadanno u wada shaqayn doono haddii la hadhaado. Fadlan arrinka waana kortitaan aad iyo aad baad umahadsantihiin. Ta kale waxaan u sheegayaa kuwa cadowga, cadow waa badan yahay. Qaar waxaan arkayay ka caabinaya migrantsa iskuimaatiga la iskugu yimid ee shaca. Qaar waxaan arkayay ka gubanayay oo bilowgii ay ka ahayd af wanaagu, laakiin markii migrantsa la midoobayna ka xumaaday baan arkay. Nuuc walba oo la kasaay. Marka walaalayaal, nuuc walba maadaamay jiraan, waxaan wada leeyahay cadowga iyo migrantsa kuwan kale caloosha ku haysta wuxuu ama ku gubta. Inaganii taalaa Ciise waa midoobay, Ciise waa walaalooday, awalba walaalahayn. Inagu sharkana soo dhexdhigteen baana kala gegeyey, iyaadna kala saasaartay. Iminkana waan isku imaanay Soomaalida ku faraxsan guusheennow, waanu guulaysanay. Dadkiinii way guulaysteen ogaada. Canfarta maarata la hadlayaa maaratay dadkoogii madhisay canfaray inigaas madhinay. Mar meeshan aad usoo socotaan jannadii maa, wallaahi beenlii ma sheega. Digniin waa diideen. Laakiin iminka waxay noqon doontaa in dhulkiina intaan qabsanno ood inagu naga baridaan bay noqon doontaa ogaada. Wanaag waa diideen, ixtiraam waa diideen, walaalnimo baalkii muslimnimo waa diideen. Waad maranaysaa, soo soco mar walba, soo soco aadoo madhay unbaad arki. Ama qoomiyad soo kacaysa, ama waxay doontii soo kacaysa niyo. Dhulkaanu cagta soo saar adiga arkay waxa kaa gaaray. War anugu waan kuu aqli celinayaa dadka masaakiinta migrantsa
naftooda gaajada u geenayso si ay lacag u helaan buu dagaalamayaane masaakiinta maaragtay naftooda ku yaan dadkaaga meesha ka kaxayso ku noqo dhukaagi way kuu roontaa iminka iminka dhowdahay waysan ahayn meedka lasusha saaray way socon doontaa taasina taasan leh kolay kuwan waa jaahiliin way soo soconayaan waa soo socdaan hadaa waxay kala kulmaan bilii marka walaalayaal isku duubnaasheenna iyo midnimadeenna ha waartaan leh ogaaska.